waxaan halkan idinka soo gudbinayaa maansad la magacbaxday Rais. Maansadan waxaa sameeyay anigoo ah Mawlid Axmed Xasan Abwaan Buqraawi, waa maansad jacayl oo aad u qiimo badan oo aan ka sameeyay wiil iyo gabar isjeclaa oo markii dambena kala haray, balse xilligay kala harayeen aan ka horeyn gabadha ayaan arkay markii hore. Waxaan wareysay, waan salaamay, xaaladeedii ayadoo aan ii sheegin baan ka warhelay. Jawgeedaan ka dareemay inuu ayada iyo qofkii isjeclaa inay kala hareen. Marka wiilkii baan la hadlay, hadalladii aan ku yiri ayaan si maansa ahaan ula hadlay oo aan hab suugaaneed baan kula hadlay oo aan wax ugu sheegay. Marka waxaan ku yiri, iga reeban beento runta lagama raystee cabdowyay ku reed marin risaalada aan ku wado. Telefoon baan markaa ka wacay oo intaas aan ka yiri way yimid. Intii ayuu igu celiyey oo wuxuu igu yiri, iga reeban beento runta lagama raystee cabdowyay ku reed marin risaalada aan ku wadaa tiriye, bal waxa igu darbal arrintaa. Markaasaan waxaan idhi, geenyo raaxo jeceloo caashiqu rafaasho gargacaylkii lagu raray ku ratibay xasuusoo adi kugu riyooto misna raadintaadii raad aan u bixinoo ku rakiban sariiro raashinkii ka soonto la hadlaynin ruuxo rikoor heesa laga shiday rajanaa uu leeyahay runtii aragtidaadana u riyaaqi doontaan ka wadaa risaalada. Haddaba muxuu isweydiin doonaa? Wuxuu isweydiinayaa risaaladu maxay tahay, qofka uu risaalada kaaga wadana waa kee? Haddaba labada su-aalood qofka isweydiiyey maskaxdiisa ku soo dhacayso ama maansadaba ka dhadhamaysa ayaa ah labada su-aalood. Midii horaan soo qaado waxaan dhahay, ramlana warkeedii kala reebi maaye maqal dhagahana u raarec. War gabadhii ayada ahayd waxay ku tiri, kala reebi maaye dee dhegeyso dee. Markaasaan dee u gartay su-aasha koowaad, dee inay gabadha aan ka hadlayo gabadhii isjeclaa inay tahay. Haddaba waxaa soo baxay wixii markaa aan uu ka maaratay ka fikirayay, war gabadhii maxay soo tiri, ninkaa maxay fariin kugu soo dhiibtay, ayuu isweydiinayay. Markaasaan waxaan idhi, Rais waxay ku leedahay caashaqan rakaalada kaaga raashay waayada, haddii uu irriiqo intuu rubadda iga jaro, rarab lay dul saaro in laygu soo rido, nafsaad rarataba iman, kana raysan maysidee rugtaad ani imarisuu raad kaaga dhigaya. Oo gabadhii baa dee nafsi waad iga gashabeed leedahay, dee gabadhii calaacalkeeda baxayaan leeyahaniyow sida u dhaan. Rais waxay ku leedahay caashaqan rakaalada kaaga raashay waayada, haddii uu irriiqo intuu rubadda iga jaro, rarab lay dul saaro ee laygu soo rido, nafsaad rarataba iman, kana raysan maysidee rugtaad ani imarisuu raad kaaga dhigaya. Aad iyo aad ayuu umahadsantihiin maansadan iyo maansooyin kale tiro badanba. Waxaad kala socon doontaa bogeygan ama ciwaankeygan. Dhammaan saaxiibada intilaa ehelka qaraabada waxaan leeyahay, iyo dhammaan Soomaalida meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim.